ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Halkani waa janaalka dabagalka wararka. Walixda bisha lixaad sanadka 2020 qodobada ugu doorkaran warka janaalka dabagalka wararka waxaa ka mid ah isqabqabsiga iyo dooda ka taagan yaa iska leh magaalada Muqdisho oo cirkaas isku sii shareeraya, sida loo qaybsanaya matalaada Muqdisho kaga soo aaday aqalka sare oo xiisad cusub dhalisay, iyo beelaha banaadiriga oo dignin culus soo saaray. $70 million oo doolarka Mareykanka oo la raadinayo si loogu qabto doorashada Soomaaliya. Mas-uul ka tirsanaa sirdoonka Soomaaliya oo ka digay qorshe la doonayo in la isaga horkeeno shacabka magaalada Muqdisho. Geel mudug oo la wareegtay gaadiid dagaal iyo ciidankii saarnaa. Iyo Itoobiya oo la sheegay in door weyn ay ku leedahay arrimaha ka taagan dalka Jabuuti, iyo dowladda dalkaas oo ka hadashay rabshadaha socda. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, ku soo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogta u hela 24 saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada muuqaalka sheergaray oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka dabagalka wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo wariyaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararka si oo faahfaahsan. Waad maasantahay daawadayaal, halka waa janaalka dabagalka wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadna qodobada warka janaalkana, wasiirada iyo xildhibaanada beelaha banaadiriga ayaa digniin adag soo saareen. Wasiirada iyo xildhibaanada qaranka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala qoomiyadda banaadiriga Soomaaliyeed, shir muhiim ah oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxa ay ka soo saareen bayaanka rasmiga ah ee qusay khadiyada matalaada gobolka Banaadir. Xildhibaanada qoomiyadda banaadiriga, kadib markii ay si dhow muddo badan u darsayeen doodaha ku saabsan matalaada gobolka Banaadir, isla markaasna darsayeen hadalladii kasoo yeerayay dhowaan siyaasiinta beelaha kale, islana gorfeeya muhiimadda ay leedahay in bayaan rasmi ah oo go'aan wada jir ah ay ka soo saaraan arrimaha khadiyada gobolka Banaadir, waxa ay isla garteen in iyaga oo cogsanaya kow dastuurka ku meel gaarka ah qodobkiisa 72-aad farqadiisa sii ee dhigaysa tirada guud ee xubnaha golaha aqalka sare waa in ay matalaad isku dheelitiran ku yeeshaan dhammaan qaybaha bulshada. Labo, sharciga doorashooyinka qodobkiisa 12-aad farqadiisa 5-aad ee dhigaysa sida ku xusan qodobka 72-aad xarafka Z ee dastuurka waa in xisbiyada si dhab ah u hirgeliyaan nuxurka awood qaybsiga iyo isku dheelitirnaanta matalaada bulshada ee kuraasta aqalka sare, waxa ayna si wada jira u soo saareen go'aanada rasmiga ah. Kow, in ay muqaddas tahay in la helo matalaada gobolka Banaadir si rasmi ah oo dastuurka ah, isla markaasna aan ku jirin xaq daro iyo saadbursi. Labo, in qoomiyadda banaadiriga Soomaaliyeed ay tahay qoomiyadda koowaad ee xaqa u leh lahaanshaha gobolka Banaadir, isla markaasna waajib aakharan ay tahay in qoomiyadda banaadiriga la siiyo tixgelinta koowaad ee matalaada gobolka Banaadir, iyadoo haatan ay qoomiyaddu ku dulman tahay baaliyiri matalaada aqalka sare. Saddex, in siyaasiyiinta ka hadlaysa arrimaha gobolka Banaadir ay ka fogaadaan wax walba oo keeni kara isxaqiraad, xaalad abuur iyo kicin colaadeed. Afar, in siyaasadeenta qaloocan laga daayo arrinta gobolka Banaadir, isla markaasna masiirka gobolka loo daayo qoomiyadda xaqa u leh ee banaadiriga iyo inta la degan. Sidaasi daraaddeed, wasiirada iyo xildhibaanada qoomiyadda banaadiriga Soomaaliyeed waxa aysan marnaba aqbali doonin baaliyiri arrin walba oo khuseysa matalaada gobolka Banaadir ee aan muhiimadda koowaad siinaynin qoomiyadda oo ah midda xaqa rasmiga u leh ayo ka talinta gobolka Banaadir. Haddaba bayaankan ka soo baxay qoomiyadda banaadiriga wasiiradooda iyo xildhibaanada federaalka Soomaaliya ku matala ayaa waxaa ku saxiixnaa kow wasiir Cabdirashiid Maxamed Axmed, laba wasiir Fahma Axmed Nuur, saddex xildhibaan Jeelaani Nuur Iikar, afar xildhibaan Biibi Khaliif Maxamed, shan xildhibaan Lufti Shariif Maxamed, lix xildhibaan Khaliid Macow Cabduqaadir. Geesta kalena Xaliima Yare ayaa raadinaysa $70 million oo doolar si doorasho loo qabto. Guddoomiyaha guddiga qaran ee doorashooyinka Soomaaliya Xaliima Ismaaciil Xaliima Yare, oo laga dhursugayo baarlamaanka Soomaaliya inay hortagto iyo go'aanka qabashada doorasho qofii cod, ayaa caddeysay inaysan gacan ku jirin dhaqaalihii guddiga u baahnaa. Guddiga ay hogaaminayso Xaliima Yare oo dhibaatooyin iyo sidoo kale caqabado badan horyaala, ayaana baahida ugu weyn oo uu qabo waxay tahay dhaqaale lagu qabto doorashada, iyadoo Xaliima Yare ay sheegtay
in qabashada doorashada 2020 ilaa 2022 ay u baahan tahay 7 milyan oo dollar. Kulan adag oo dhawaan dhaxmaray ee gudoomiyaha gudiga doorashooyinka Cali Mayray iyo golaha wasiirada gudi ka mid ah ayay ku sheegtay in gudigeeda hayaan oo kaliya 11 milyan oo dollar oo kaliya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana ay bixinayso 7 milyan oo dollar halka 4 milyan uu ku yabo hay Mareykanka. Qorshaha 7 milyan ee ku doonayso gudiga doorashada qaranka ayaa ah qiyaas lagu sameeyo doorasho fudud oo khafi cod ah oo ka dhacda qaybo ka mid ah Soomaaliya, laakiin waxaan weli la ansixin xeerka doorashada iyadoo aan la xalin khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Khilaafkii ugu xoogganaa ee ku lug leeyihiin shirkadaha isgaarsiinta iyo xukuumadda Soomaaliya ayaa soo shaacbaxay. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Cabdi Canshuur Xasan ayaa kor yimid warqad lagu amarayo shirkadaha isgaarsiinta qaranka inay qaataan ruqsadda dowladda, taasi oo kasoo baxday maareeyaha hay'adda isgaarsiinta qaranka. Qoraalka wasiir Canshuur ayaa loo diray shirkadaha Hormuud, Somtel, Golis, Telesom iyo sidoo kale Amtel, waxaana wasiirku uu ku wargeliyay in ruqsadda uu soo saaray maareeyaha aysan waafaqsanayn sharciga isgaarsiinta oo aysan ku dhaqmi karin shirkadaha sidoo uu hadalku u dhigay. Arintan ayaana bannaanka u soo saartay loolan xoogan oo la rumaysan yahay inuu dhaqaale salka ku hayo u dhexeeya wasiirka iyo hay'adda isgaarsiinta qaranka. Hay'adda isgaarsiinta qaranka ayaana ku doodeysay inay tahay hay'ad u madax bannaan fulinta howlaha loo igmaday oo ay ku bixin karto ogolaansho ruqsadda, waxa ayna cogsanaysaa qodobka 7-aad ee sharciga hay'adda isgaarsiinta qaranka. Xubno ka tirsan hay'adda isgaarsiinta qaranka oo la hadlay dabagalka wararka ayaana sheegaya in maareeyaha uu hooshiisa tahay bixinta ogolaanshaha ruqsadda, wasiirkuna uusan soo faragelin karin. Waxa ay sidoo kale ku doodeen in wasiirka shaqo ku lahayn arrimaha ruqsad bixinta, balse uu leeyahay oo kaliya la socoshada laguna wargeliya arrinkan. Inta badan shirkadaha isgaarsiinta ayaana u hoggaansama warqaddii kasoo baxday maareeyaha, iyagoona shubay lacagtii laga rabay ee ogolaanshaha ruqsadda shaqada la xiriirta. Dhinaca kalena shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya ayaa walaac weyn waxay ku muujiyeen xaalka hay'adda isgaarsiinta qaranka, iyagoo ka digay isbarbaryaaca iyo khilaafka hareeyay hay'adda isgaarsiinta qaranka iyo gudiga isgaarsiinta ee khilaafka weyn uu ka taagnaa dhismihiisa. Qoraal ay soo saareen shirkadaha isgaarsiinta ayaa lagu yiri waxaa maragma doonta noqotay in dhibaatooyinka ay shirkaduhu ka digeen ay maanta timid kadib markii gudigii sharci darada ahaa ee uu magacaabay wasiirka wasaaradda si toosa uga yimid maamulkii hay-adda isgaarsiinta, iyagoo ku andacooday inay iyagu yihiin cidda mas-uulka ka ah bixinta ruqsadda isgaarsiinta. Haddaba bayaankan ka soo baxay xubnaha shirkadahan oo ka koobnaa 6 qodob ayaa ugu horeyn lagu yiri: kow, dhammaan shirkadaha ku mideysan waxa ay walaac ka muujinayaan kana degayaan isbarbaryaaca iyo khilaafka hareeyay hay-adda isgaarsiinta qaranka iyo gudigii isgaarsiinta ee khilaafka weyn uu ka taagnaa dhismihiisa. Labo, waxaa maragma doonta noqotay in dhibaatooyin ay shirkaduhu ka digayeen ay maanta timid kadib markii gudiga sharciyada ahaa oo uu magacaabay wasiirka wasaaradda si toosa uga hor yimid maamulkii hay-adda isgaarsiinta, iyagoo ku andacooday inay iyagu yihiin cidda mas-uulka ka ah bixinta ruqsadaha isgaarsiinta, iyadoo aan ogsoonahay in xubnaha gudigan oo intooda badan 75% ay yihiin xubno ka tirsan shirkado baahwadaaga, taas oo ka hor imaanaysa sharciga isgaarsiinta iyo sidoo kale habraaci lagu heshiiyey. Saddex, ururka isgaarsiinta Soomaaliyeed waxa uu markale cadeynayaa baalyiri in magacaabistii gudiga isgaarsiinta qaran ee markii horeba si toosa uga hor imaanaysay sharciga isgaarsiinta, sida ku cad qodobka 10-aad iyo qodobka 34-aad. Isku hor imaatinka danahan isdiidan ee cadeynaya in ruuxii xilka haya ama si toosa uga tirsan shirkadaha isgaarsiinta uusan ka mid noqon karin gudiga iyo maamulka hay-adda. Afar, waxa ayaan daraa baalyiri in wasiirka wasaaraddu uu dhinac ka noqdo mushkiladda isagoo la saftay gudigii sharci darada ah, isla markaasna uusan tixgelin madax banaanida hay-adda, sida ku cad qodobka 7-aad ee sharciga isgaarsiinta. Shan, hay-adda isgaarsiintu waa hay-ad qaran oo door wadatashi ay ku leeyihiin dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dhinacyada ka shaqeeya isgaarsiinta marka ay timaado magacaabista xubnaha gudiga hay-addu yeelanayso, sida ku cad qodobka 30-aad ee sharciga isgaarsiinta. Ugu dambeyn, qodobka 6-aad ayaa lagu yiri ururku waxa uu baaq u dirayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku aadan in laga hortago muranka hareeyay hay-adda dhexdeeda iyo weliba in si degdeg ah dib loogu saxo khaladaadka jira, lana dhiso gudi cusub oo waafaqsan sharciga si loo xaqiijiyo xalal noqoshada hay-adda.
halka dowladda wadaya nagala socotaan waa janaalka dabagalka wararka ee taliya ku xugeenkii hore ee nisana waxa uu sheegay in la wado qorshe la iskaga horkeenayo shacabka. Taliya ku xugeenkii hore ayaa danaba sugiday sidoonka qaranka Soomaaliyeed ee nisa Ismaaciil Daahir Cusmaan ayaa ka hadlay arrinta muranka badan dhalisay ee maqaamka magaalada Muqdisho, isagoona tilmaamay in hadda la iska horkeenayo dadka reer Muqdisho iyadoo la siyaasadeynayo. Sidoo kale taliya Ismaaciil ayaa sheegay in tirada xubnaha la soo bandhigay ee la sheegay in gobolka Banaadir uu ku yeelanayo golaha aqalka sare ee tahay mid laguma jaxaabinayo maqaamkii gobolka, taasoo uu sheegay inay keeni karto in dalkun uu galo rabshado iyo dagaalo sokeeya. Todobada xubnood ee la sheegayo in aqalka sare laga siinayo gobolka Banaadir waa arrin la doonayo in laguma jaxaabiyo maqaamkii iyo mataladii uu gobolku lahaa, waxa ayna keeni kartaa in dalkan uu galo rabshado iyo dagaalo sokeeya bulshadana la iska horkeena, ayuu yiri. Ismaaciil Daahir oo u waramaya warbaahinta isaga oo ku sugan dalka Mareykanka ayaa sheegay in aan laga bixi karin dagaalkan siyaasadeed ee qabaa'ilada Soomaaliyeed ka dhexeeya inta uu qabiyo yahay dastuurka dalka isla markaasna lagu dhaqmayo nidaamka 4-5 oo sida uu sheegay asad bursi badan uu ka muuqdo. Dastuurka hadda dalka lagu dhaqo waa mid ku meel gaara oo aan afti loo qaadin. Dowladda hadda jirtana waxaa laga rabay inay dhammaystirto dastuurkan oo ay qabiyada ka bixiso isla markaasna ay waddanka gaarsiiso doorasho qof iyo cod. Labadii way ku guuldareysatay, marka si loo qariyo guuldarooyinkaasi ayaa la rabaa in hadda xasarad siyaasadeed laga dhaxabuuro dadka degan gobolka Banaadir, ayuu yiri Ismaaciil Daahir. Sidoo kale sargaalkan ayaana madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku weydeeyay inaysan doonaynin ku dhaqanka nidaamka dalku uu qaatay ee federaalka si ay u gaaraan danahooda siyaasadeed. Cabsida ugu badan waxa ay ka taagan tahay buu yiri in baarlamaanka loo gudbiyey 7 kursi ee la sheegay in aqalka sare laga siinayo gobolka Banaadir, baarlamaankuna uu ku dhiirado inuu ansixiyo, taas oo keeni karta kacdoon shacab, kaas oo keeni kara in dalkan uu dib ugu laabto rabshado horle, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Ugu dambeyntii taliye ku xugeenkii hore ayaana baarlamaanka Soomaaliya kula taliyay inaysan ku dhiiran ansixinta qorshahan cusub ee la sheegay in maqaamka lagu siinayo gobolka Banaadir. Sidoo kalena madaxda dowladda ayuu kula taliyay inay ka waantoobaan danaha siyaasadeed ee arrintaasi ay ka leeyihiin si looga baaqsado kacdoon shacab iyo weliba rabshada ka dhasha arrimahaasi. Maamulka Galmudugna waxa ay la wareegeen gaadiid dagaal iyo ciidankii sarna. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa bilowday in ay qaramayso maleeshiyo beeleed hubaysan oo ku sugan qaar ka mid ah magaalooyinka iyo deegaanada maamulkaasi oo simaada. Wasaaradda amniga Galmudug ayaa si rasmi ah loogu wareejiyay maleeshiyad hubaysan iyo gaadiidkii dagaalka ay wateen, waxaana maleeshiyaadkan ee la wareegtay Galmudug la filayaa in tababar la geliyo si ay uga mid noqdaan ciidanka Galmudug. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo mas-uuliyiin kale ayaana goobjoog ka ahaa munaasabadda maleeshiyaadkan iyo hubka lagula wareejinayay Galmudug, waxaana sidoo kale munaasabaddan joogay odayaasha beesha ay kasoo jeedeen maleeshiyaadkaasi. Maamulka Galmudug ayaana wada dadaalo badan oo lagu qaramaynayo maleeshiyaadkan hubaysan ee ku sugan deegaanada maamulkaasi si ay u noqdaan maleeshiyaadkaasi ciidan rasmi ah oo hoos dowlad goboleedka Galmudug. Qaybii dambe ayaanu ku sii siqeynaya, Itoobiyana waxaa la sheegay inay door weyn ku leedahay arrimaha ka taagan dalka Jabuuti. Dowladda dalkaasi Jabuutina waxa ay ka hadashay rabshadaha socda ee ku sii fidaya magaalooyinka qaar ee dalkaas. Xariga ee dowladda Jabuuti kula kacday duuliye Fuad Yuusuf Cali ayaa waxaa door weyn ka qaadatay dowladda Itoobiya, sida uu shaaciyay raadiyaha Faransiiska ee RFI. RFI ee fadhigiisu yahay caasimadda dalka Faransiiska ee Paris ayaa baahisay in dowladda Itoobiya ay u gacan gelisay dowladda Jabuuti duuliye Fuad oo xilligaasi u baxsaday caasimadda dalkaasi Addis Ababa maadaama uu ka cabanayay cadaalad darro baahsan oo lagula kacay. Duuliye Fuad ayaana 27-kii bishii Maaj oo u tallaabay dhanka dalka Itoobiya, xilligaasi oo uu wajahayay cadaalad darro baahsan oo uu sheegay inay ka dhex jirtay militariga dalka Jabuuti, midaasi oo kaliftay inuu ka baxsado dalkiisa hooyo. Fuad ayaa ka tirsanaa ciidamada cirka Jabuuti muddo ka badan 9 sano, isagoona muddooyinkii dambe wajahaya cadaalad darro, sidoo uu sheegay muuqaal uu iska soo duubay ka hor inta uusan ka firxan Jabuuti. Itoobiya ayaana Fuad ka soo qabatay magaalada Addis Ababa oo xilligaasi uu ku sugnaa, iyadoo oo u soo gacan gelisay dowladda Jabuuti oo hore uga tirsanayay inay kula kacday gobol Fallo. Duuliyahan ayaana loo gacan geliyay dowladda Jabuuti xilli uu ku hoolanaa gudbinta coosi uu ku dalbanayay magangelyo, maadaama uu caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa uu baxsad ku joogay.
talaabada Itoobiya ee Jabuuti uu gacan gelisay duuliyahan ayaana u muuqata mid ay ku raali gelinayso dowladda Jabuuti oo kala dhaxay xiriir wanaagsan oo diblomaasiyadeed iyadoo dhinaca kalena u muuqanaysa mid door weyn ka qaadatay agabood falka ka dhanka ah Fuad ayaana dhawaan xabsi uu ku jiray oo Zuuli dhexdiisa ah ka soo duubay muuqaal qiiro leh midaasi oo sababtay kacdoon shacab oo ka dhan ah dowladda Jabuuti oo hoggaamiya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele saacadihii ugu dambeeyay ayaa waxa magaalada Jabuuti gilgilay mudaharaadyo xoogan oo looga soo horjeedo xariga duuliyaha oo isagu hore uga godooday cadaalad darro uu ka tirsanaya ciidamada iyadoo dowladuna ka soo saartay hanjabaadyo ka dhana dhanka kale gobolka Cali Sabiix ayaa waxa ku faafeen dibadbaxyada iyadoona la sheegay in dibadbaxyadan ay yihiin kuwa looga soo horjeeda xariga askariga godooday ee dhowaan soo duubay muuqaal uu uga sheekeynayo sida loola dhaqmay intuu xabsiga ku jiray mudaharaadyaal careysan ayaana taageero gugubay wadooyinka iyagoo na dalbanayay in la sii daayo Fuad Yuusuf Cali oo hore u ahaa duuliye ka tirsan ciidamada heerka dalka Jabuuti mudaharaadyo noocan oo kala ayaa maalmihiisii horeeya waxay si aad ah ugu fidayeen magaalooyinka dalka Jabuuti iyadoona dowladda ay xabsiga dhigtay dhowr qof wasiirka arrimaha gudaha dalka Jabuuti Muumin Axmed Sheekh ayaana u digay dibadbaxyaasha nin kasta oo sharciga ku xadgudbana waa la soo qaban doonaa oo sharciga ayaa lala tigsan doonaa marka dadku ha ogaadaan meeshan waa wadan sharci leh nidaamka ninkii ku xadgudbana isaga yaqaan ayuu yiri wasiir Muumin ugu dambeyntina wasiir ayaa shaqadeeda ku weesay qorshenna iyo sidoo kale macmacaan lagu soo iibinayay wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka Madagaskar ayaa shaqada laga joojiyay kadib markii lagu eedeeyay inay musuqmaasuq ku sameysay lacag la doonayay in lagu soo iibiyo macmacaan la doonayay in loo qaybiyo ardayda iskuulada wax ka barata wasiiradan ayaana isbuucii hore amar ku bixisay in nac iyo macmacaan kale loo qaybiyo ardayda dalkaasi qaadanaya daawo dhireed aad u qarar oo dowladda dalkaasi sheegtay inay ka hortageyso cudurka coronavirus sidoo kalena daawo ay u tahay cudurkaas wakaaladda wararka AFP ayaa ku warantay in qorshahan uu ahaa in arday kasta oo dalkaasi ku nool la siiyo 3 xabo oo nacnac ah oo ku isticmaalo daawo dhireedkan dowladda ay amartay in ardayda la siiyo si ay uga badbaadaan cudurka coronavirus madaxweynaha dalkaasi Madagaskar ayaana shaqada ka eryay wasaaradda waxbarashada dalkaasi kadib markii laga war helay qorshe ay ku doonaysay in qaar ka mid ah lacagta $2.2 million oo dollar oo loogu talagalay in macmacaanka lagu iibiyo ee lunsato guud ahaan daawadayaal wanaagsan warkii aad kala socoteen janaalka dabagalka wararka fadlan aad iyana ugu cusubtaan ugu soo biiro subscribe sar janaalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weelo wararka 24 ka saacan halkan ku bayno aragtidaada halka oo soo noqoree muqaalka share garee wanda kumaasantahay daawashada muqaalkan waad kala socoteen dabagalka wararka